munaasabadda ay ku qalin jabinayeen 267 arday oo bartay kuliyadaha kombiyuutarka caafimaadka injineerinka iyo maamulka shaqaalaha ayaa waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waana dufcadii afraad ee ka qalin badalata jaamacadda jamhuuriga ee magaalada Muqdisho ardayda qalin badalatay maanta ayaa ka hadlay dareenka ku aadan munaasabadda loo qabtay maahan inaan waxbarashada meesha ku dhameynay maahan inaan wax walba baranay hadda ay waxbarasho koono tahay tani waa bilaawgii waana wadi doonaa insha Allah dad qaar laga yaabo maanta ay u suurigelin marka taas waxay ku suurowday mise aan ku gaarnay waa dadaalkii dad badan ka qayb qaatay macallimiintii maamulkii iyo waalidiinta marka kun iyo koow jeer waxaan leeyahay ku mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa in anagana ka soo baxno dadkiina qabaal gud noqdo insha Allah maxamed axmed maxamuud injineer black gudoomiyaha jaamacadda jamhuuriya ayaa sheegay in jaamacaddu ay diyaar u tahay soo saarista arday aqoon sare leh waxa farxad gaar ah maanta noo ah oo aan runtii aad ugu faraxsanahay in 267 qalinjibiyayaal ee halkan fadhiya ay ka mid yihiin 24 arday oo jaamacadda laga soo bilaabo semester 1 ilaa semesterkii ugu dambeeyay si balaash ku dhiganay taasoo muujinaysa kaalinta jaamacaddu ay ka qaadatay ama jaamacaddu inay qaadatay kaalintii ka saarnayd bulshada wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa u mahadcelyay jaamacadda waxaana sidoo kale sheegay inay kormeer ku sameynayaan heerka bixinta waxbarashada jaamacadaha dalka waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada halkan joogta hal fariin u diro inaan dhaho waalidku ku soo dadaalay haddii ahaan lahayn maamul iyo macallimiin iyo waalid maanta waxaa taagan tihiin xilli runtii aan isleeyahay aad ugu baahi badan tihiin inaad ku intifaacdaan waxa aad soo barateen waxaa lida ka rabaa marka waajibka idin saaran waxay tahay inaad dadaashaan sidaad hore ugu soo dadaasheen hantidiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna aad ugu soo bixisay inaad wax barataan waxaan ogahay duruufta wax ku barateen iyo dhibka aad wax ku soo barateen laga soo bilaabo fasalkiinni koowaad ilaa heer jaamacadeed maanta aad maraysaan Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho